بسم الله الرحمن الرحيم داود يالكو لنتو ناكسان مقاعيقو ومحمد عبدي كو سو دوادا قطبة دوارك شبه له وقت كان ستو سيدك ايمانيا استوديا شبه له اي كل هذا مقالة مقدشة يحرون تا صمانيا كلنا اي سوكو يمادين مدحوينها صمانيا محمد عبد الله يفرماتشو يو مدحوينياشي يو هوري شريف شيخ احمد يو حسن شيخ محمود ايا واحا وكردعي مقالة مقدشو أجداد الشركة سيه لوجه اللي هي أي واحد كشري أرماه دول شوي كلامه كوني يلا باتنكا يسدي له رجلي لها إن ذلك أي كدا عن دول شوي نهفن لبابا أقل البرلمان كدولة فدرال كا الصومالية أي واحد ما أنت كلن وده شراء كوي شن مقالات مقدسه أجداد كلن كاسي أي واحد وله رئيس الشيعيو أقرن تكواد ميزانية لبابا كون يلا باتنكا هيدا عفمات كادون WHO ايا وحا اي شيكتي ان اي اوباهان تاي لعقا ديرادا او سره مركا اللوغو قاديو غرقار كاللقارسين ايو دادكا كوحي اللوبي فتاهده وبيقا هيدا ايا وحا اي شيكتي ان وحا اللوبة هيا اي تاي كورتاقا عدرو دادكا سوفو ساري كرا دولدا صوماليا ايا وحا اي كادا شي دوقين كردعادي deegaanka liraahdo kuyo barow ee gobolka Shabeelada Hoose weerarkaasi ayaa waxa lagu soo waramayaa in lagu qaaday saldhigyo ay lahaayeen ashabaab dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo fahmayaan dibna ay u soo noleenayaan cunista cuntada wadaniga ee ah dalaga ka soo go'a dalka magaalada muqdisho ayaa xilliyada habeenkii waxaa lagu arkaa jidadka dhinacooda maqaayado lagu kareenayo cuntooyinkaasi oo aad markaasi mashquul ay ugu yihiin dadku magaalada sumareebe xarunta maamulka galmudug ayaa ciidamada amaanka waxa ay ka sameeyeen halgallo lagu sugayo nabadgelyada iyadoo magaalada markaasi laga munuucay in hubka lagu dhex qaato adduqa magaalada muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxa uu sheegay in barakacyaasha magaalada muqdisho loo sameeyo dib u dejin arintani ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay suurtagal karto in marka hore laga wada shaqeeyo amniga iyadoo 20ka November oo ku beegan maanta ay tahay maalinta caalamiga ah ee caruurta adduunka ayaa haddana magaalada Muqdisho waxaa ka jira oo jooga caruur ku tabaaleysan wadooyinka caruurtani oo aan haysan waxbarasho ayaa haddana waxa ay ka mideysan yihiin in ay leeyihiin hami wanaagsan oo ay ku rajaynayaan mustaqbalka wanaagsan wali halkaasi daawadayaal aad nagala socotaana waa Shabeelada TV oo si toos ah kaga imaanaya استوديوها وكلهاي مجال المقدسه عاصمة الصومالية. إما كنا أنا يوسف قبته مدي لبا ورك عالم كوجوا وين. ديت بحية معلومات سعودية ذلك إيران أو كذا شيء سر وقع قيمة شذلك. لوجنا سوور شيء دولة إيران أي واحد صمين. لما شدا إنك بدن بغلقوف سدا الشكتي هيدا حقوق أدنى هي عالم جامعنا سينترناشنال. وربعين هذا بعض صور صارتي هيدني أو فديجيو هي ذلك إنجليزكا. ayay waxay ku eedeysay ciidamada amniga Iran inay isticmaaleen awood dheeraad ah oo ay ku burburiyeen dadbaxyada Amnesty waxa intaa ay ku dartay in ugu yaraan 106 oo ah dadbaxyaal ku sugan 22 magaalo la dilay iyadoo tirada dhimashada dadkana ay intaasi ka sii badan karto waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ilaa 200 qof ay gaarayaan ugu dambeyntii laba mas'uul oo aad ugu dhow aqalka cad ee Mareykanka ayaa u sheegay fadhiga dhageysiga xilka xayuubinta Trump ee ka socda Kongreeska Mareykanka in ay aad uga xumaadeen markii ay dhageysteen wada sheekaysigii telefoon ee Donald Trump oo 22kii July la yeeshay hoggaamiyaha Ukraine Alexander Vindman oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada
ammaanka qaranka Mareykanka oo aqalka caada u qaabilsan arrimaha Ukraine iyo Jennifer Williams oo iyana ah sarkaalad ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Mareykanka aadna markaasi ugu dhow madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence ayaa markii ugu horeysay talaadadii waxay ka soo muuqdeen Kongreeska. Waa tahay daawadayaal qodobadii warkana intaa haynoo joogo warkan oo faahfaahsan iyo kuwo kale waxaad ku maqli doontaan oo aad ku daawan doontaan hadduu ay biraahdo warka weyn ee caawa sidii dafiidnimo waqtiga Bariga Afrika soo gelaya. Inta ka horeysa nabadgelyo.